maxkamad turkish ah ayaa maanta go'aan ka gaartay kiiska loo haysto wiil uu dhalay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo lagu magacaabo maxamed xasan sheekh maxamuud maxamed xasan sheekh maxamuud ayaa loo haystaa shil uu ku galay dalka turkiga kaas oo ku dhacay wiil turkish ah oo watay mooto laba lugooley ah markii uu mootoas ku dhacay kadib lix maalin ayuu isbitaalka ku geeriyooday yuunis cimraan oo ahaa wiilka turkishka ah ee loo haysto in uu dilay wiilka madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidoo kale ninkan waxaa la sheegay inuu ahaa aabbaha laba caruur ah islamarkaana uu ku shaqaysan jiray mootada laba lugoleyda ee uu watay guryahana uu ku geyn jiray dalabaadka cuntada balse qadarka ayaa ku dhacay wuxuuna ku dhintay shilkii uu galay maxamed xasan sheekh maxamuud oo gaarigiisa ku dhuftay mootada uu ninkan watay waxaana la sheegay in maxkamadda ay ku xukuntay 2 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah maxamed xasan sheekh maxamuud balse loo bedelay 27,300 oo doolarka mareykanka ah oo laga qaadi doono waxaana caadi ka ah dalka turkiga in qofka shil geysta xabsigii lagu xukumo uu u bedelan karo lacag shilka marka uu dhacay kadib maxamed xasan sheekh maxamuud ayaa ka baxay dalka turkiga isagoo dalkaasi dibaddiisa aaday waxaana garsoorayaasha turkiga ay soo rogeen amar caalami ah oo ku saabsan in dalka turkiga dib loogu soo celiyo maxamed xasan sheekh maxamuud dib ayaana loogu celiyey isaga oo maxkamadda hortagay waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan isbitaalka dawo clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmo la'aanta daaweynta infectionka daaweynta caada wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta burobiyootka iyo qaliimadooda daaweynta kaadibaxsadka socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doctoraysa qamar taawane axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamuugaan dawo clinic